لكن شرعيًا لكيني وإنو نقضى شرعي دمانت قاضية حريات كأساسية مواطن كصوماليا عرض كيسة شرف كيسة يمال كيسة مركا وحنك إيجينا شرعيًا قفك محوك قبا مواطن كأه وحربنا شرعي قعنتك قبنا يقفك دنبيلها العقاه وكلا حويلو أرقق حسدا لكن مربنا شرعي لباته وقيسنا قف مواطن دين كيسة عرض كيسة شرف كيسة marka aniga sida ila tahay sharcigan waxa ku jira qaladaad iyo ma aragtay qodobbo waaweyn oo gafku ah dastuurkeena ma aragtay ku xad gudbaya ma aragtay heeyadaha sharciyinta wadankan u dagsan heeyadaha la yiraahdo law enforcement agencies ka maxkamadaha in shuruucdu u dagsana tan iyo 64 ma aragtay la soo dejinayay oo xilligi rayidki waxa soo dhan ayuu maartay lidi ku yahay sharcigan luqad sharci ah kuma qorna oo sida uu qoran yahay waa waxaad moodaa in luqad ajnabi ah laga soo tarjumay oo tarjumaad kaliya ay tahay oo dad sharci yaqaanaha ma maartay meeshan soo qorin sidoo kale waxa sharcigan ka muuqata inuu yahay sharci loogu talagalay sida state unitary waxa la yiraahdo ama dal central government leh dowlad dhexe leh oo hal meel kaliya wax maartay laga keeno ma muujinayo inuu wax federaal ah meesha kuma yaalaan hal eray oo federaal xataa kuma yaal sidaa darteed waa sharcigan sidee maaragtay la rabaa in loogu fuliyo Hargeysa loogu fuliyo Garowe loogu fuliyo Oksmaayo loogu fuliyo marka wax muujinaya sharcigan in la wada leeyahay kama muuqato marka waxaan u arkaa inuu yahay sharci loogu talagalay in lagu dhaqo suuq bakaraa iyo suuq bacad sharcigan marka fiiriso wuxuu xadgudub weyn ku yahay xuquuqda oo shariicada islaamka qodobo badan ku yaala laakiin qaar ka mid ah idin soo qaadaya waxaan jeclaalaha si fiican in maaragtay inaad u fiirisaan waxaa ku qoran sharcigan qodobkiisa koowaad qaybtiisa labaad ama qodobka labaad waxaa ku qoran sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada ma aha lama dhihin sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka ku lugtale ma aha dadka ku lugtale laguma dhaqaayo sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhmo oo kaliya marka tuhumaha timid maasha waxa la yiraahdaa tuhumaha sharci lagu dhaqaa annaga dad sharci aan leenahay waddankeena sharci uu leeyahay dastuurkeena qodobka 53aad wuxuu leeyahay qofka waa la soo eedeysanaha ah ma aragtay waa beri ilaa ay maxkamadii kaga caddayso oo maaragtay la cadeeyo in qofkaas dambi uu leeyahay weliba si kama dambaysa ayaa ku qoran dastuurkeena marka qof beri ah in la yiraahdo sharciyaa lagu qaadaa meeshaanay ku taalaa oo waxay u baahan tahay in baarlamaankan uu go-aan ka gaaro tan kale annaga salaad baa soo tukanay dad islaam maan nahay shariicada islaamku maxay ka qabtaa tuhmada waxa la yiraahdo qur-aanka fiiriya dad muslimiinaad qur-aanka waa wada taqaaniin سورة الحجرات وحا كجرة يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ور اسك إلى لي وكفوا هذا تهمدا محايا لتهمدا قاركيت وذنبي إلهنا ضهيا إله وحول لي ور تهمدا اسك إلى لي وحد تهمدا لي راسك إلى لي يقينا لو بهاي ذنبي مكان لقاضايا وحا لو بهاي هي يقين سيدو كل النبي هو نوغ ديغي وحا وما ركتي حديث كو يرو ابو هريره وكو وريي اياكم وظنوا waxaad idin kaga digayaa inaad ka fogaataan dhanniga waxa la yiraahdaa mumalada sababtoo ah fa inna dhanna akdhabu hadith marka diintina saasay ka leedahay waxa la yiraahdaa tuhmada marka qof soomaaliyeed oo leh maaragtay muwaadina waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin laakiin dambiilaha la soo qabto marka meeshan kuma cadda sharciga tuhum kaliya lagu dhaqaa ku taalo marka baarlamaanku inay aad u fiiriyaan aad ay muhiim u tahay qodobka maaragtay meeshan ku yaala haddana isla qodobka afraad haddaad fiirisaan waxaa ku yaala dembiga maalgelin argagixiso sharcigan waxaa dembiga maalgelin argagixiso waxaa la yidhi dembigaas waxaa ku xusan dembiga ku xusan faqradda koowaad oo ah dembigaas oo la leeyahay dembiga maalgelin argagixiso waa la galay goormaa la galay xilaa macalimo soo koob 3 daqiiqo waa kaa dhammaatay xilibaan 3 daqiiqo waa kaa dhammaatay soo koob waa kugu darnay 1 daqiiqo soo koob waxaa moodaa in xoogaa jajuub uu ku jiro sharcigan laakiin ogow meesha waxaa ku qoran xitaa sharci qodobka ugu dambeeya
قلب كوغو دنبيا وحاكو قرن شرعيا وحي حتى شرعيا كهرريي لهو مدقا إسالة راعيا وفيري حتى شروع دي دلك ودباتو قيسنا محكمة دي ودباتو قيسنا وحاكا وكجيرا وقادة شرعيا قلب كيسا لحاد وحوليهي guddigan la yiraahdo la maartay dhaqanka iyo lacag dhaqada iyo waxaas yaa waxay leeyihiin korjo shaqada masuuliyadda iyaga qaadaya waa guddigaas waa la yaqaan waa sharciyada hore sheegay waa wasaarada wasaaradda maaliyadda wasaaradda hebel niisa iyo hebel sharciyadaas isla ayagii hadda waxay ku qoran tahay meeshan waxa ku qoran isla sharci nimankaas ayaa korjoogteenaya oo meesha waxay ka saarayaan baarlamaankii shaqada guddiga fulinta iska lahaa inay korjoogteeyaan baar shaqada inay laga saaraa meesha ina fiirisan waa jaclaalaha war meesha waxa ku qoran shuruuc waaweyn iyo qodobo waaweyn waxaad moodaan aniga in maaragta la soo xadidayo aan rabin in qodobadii la akhriyo laakiin haddaan mas-uuliyaddaas qaadan waxa weeydan adduunye iyo aakhirabo waa laydin haystaa sharcigan haddaad isku marisaan aad iyo aad umaasantihiin laakiin sharcigan ha la fiiriyo xildhibaan cabdulaahi maxamed jigato laakiin sharcigan la keenay waa inuu noqdaa sharci damaanad qaadaya xurriyaadka aasaasiga ee muwaadinka soomaaliyeed cirdigiisa sharafkiisa iyo maalkiisa marka waxaan ka eegaynaa sharcigan qofka muxuu ka qabaa muwaadinka ah waxaan rabnaa sharci gacanta ka qabanaya qofka dembiilaha ah ee lacagaha u kala xawilo argagixisada laakiin ma rabno sharci dhibaato u geysanaya qof muwaadina diintiisa cirdigiisa iyo sharafkiisa marka aniga siday la tahay sharcigan waxaa ku jira khaladaad iyo maaragtay qodobo waaweyn oo gaf ku ah dastuurkeenna maaragtay ku xadgudbaya maaragtay hay-adaha sharciyiinta waddankan u degsan hay-adaha la yihaahdo law enforcement agencieska maxkamadaheenni shuruucdi u degsanaa ee 1964 maaragtay lasoo dejinayay oo xilligii rayidkii waxaasoo dhan ayuu maaragtay lidi ku yahay sharcigan luqad sharciya kuma qorna oo sida uu qoran yahay waa waxaad moodaa in luqad ajnabiya laga soo tarjumay oo tarjumaad keliya ay tahay oo dad sharciyaqaanaha maaragtay meeshan soo qorin sidoo kale waxaa sharcigan ka muuqata inuu yahay sharci loogu talagalay sida state unitary waxa la yihahdo ama dal central government leh dowlad dhexe leh oo hal meel keliya wax maaragtay laga keeno ma muujinayo inuu wax federaala meesha kuma yaalaan hal eray oo federaal xataa kuma yaalo sidaas darteed waa sharcigan sidee maaragtay la rabaa in loogu fuliyo hargeysa loogu fuliyo garowa loogu fuliyo oksmaayo loogu fuliyo marka wax muujinaya sharcigan in la wada leeyahay kama muuqato marka waxaan u arkaa inuu yahay sharci loogu talagalay in lagu dhaqo suuqa bakaaraha iyo suuq bacad sharcigan markaa fiiriso wuxuu xadgudub weyn uu ku yahay xuquuqda oo shareecada islaamka qodobo badanaa ku yaala laakiin qaar ka mid ah idiin soo qaadayaa waxaan jeclaalahaa si fiican in maaragtay inaad u fiirisaan waxaa ku qoran sharcigan qodobkiisa koowaad qaybtiisa labaad ama qodobka labaad waxaa ku qoran sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada ma aha lama dhihin sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka ku lugtale ma aha dadka ku lugtale laguma dhaqaayo sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhmo oo keliya marka tuhumaa timid meesha waxaa la yihahda tuhumaa sharci lagu dhaqaa annaga dad sharciyaan leenahay waddankeenna sharci uu leeyahay dastuurkeenna qodobka 53aad wuxuu leeyahay qofka waa lasoo eedaysanaha ah maaragtay waa beri ilaa ay maxkamadii kaga caddayso oo maaragtay la caddeeyo in qofkaas dambi uu leeyahay weliba si kama dambaysa ayaa ku qoran dastuurkeenna marka qof beri ah in la yidhaahdo sharciyaa lagu qaadaa meeshaanay ku taallaa oo waxay u baahan tahay in baarlamaankan uu go-aanka gaaro tan kale annaga salaad baa soo tukannay dad islaam maan nahay shareecada islaamku maxay ka qabtaa tuhumada waxa la yidhaahdo qur-aanka fiiriya dad muslimiinaad qur-aanka waa wada taqaaniin suuratu lxujuraad waxaa ku jira yaa ayuha aladiina aamanu ijtanibuu kaiiran min addanni ina bacda dhanni ithmun war iska ilaaliya oo ka fogaada tuhumada maxaa yeele tuhumada qaarkeed waa dembi ilaahana dhahaya ilaah wuxuu leeyahay war tuhumada iska ilaaliya wax tuhumada la yihaha iska ilaaliya yaqiina loo baahan yahay dembi marka la qaadaayo waxaa loo baahan yahay yaqiin sidoo kale nebiga waa nooga digay
وحا ما ركتي حديث كير أبو هريرة وكوريين إياكم وظنوا وحد في كذا دقيقة وين كفوا قاتان ظني وحلي رعلا من ملاذا سببته فإن الظن أكذب الحديث مركا دين تين الساسة كلا ذا وحلي رعلا توه ماذا مركا قفص ماليات وله ما ركتي موادنا وحرمنا إنا لوحد جدبين لكن دمبيلا على سوقته مركا ماشان كم عدا شرعي جتهم كليا الغرقة قتالو مركا برلمانكو إني آذ فيريان آذ إنهي متهم قلبك ما ركتي ماشان كويا لا عدنا إسلا قلبك أفراد هدا في رسان وحكويا لا دمبيجا مالجلين أرجع حسوا شرعي جانو حا دمبيجا مالجلين أرجع حسوا وحالي دمبيجاس وحاكم حس دمبي أكون حسن فقر هذا كواد أو أهدم بجاس أو ليه أهدم بجمال قليل أرجع عيسو والله قلي غور ما الله قلي إحنا معلم السوكوب سدح دقيقة كذا ماتي علبة سدح دقيقة وكذا ماتي سوكوب وكقدر نهال دقيقة سوكوب وحمد الله إنه حقا ججوب وكجر شرعا لكن هو ماشي وحاكم قرن حتى شرع قرن قدم بيا قرن قدم بيا حاكم قرن شرعا وحي حتى شرعية كهرية لو بدأ قال إسا إسا للراعية ووفيري حتى شروع دي ذلك ودباتو جيسنا محكمة دي ودباتو جيسنا وحتى لو كجرا وقاعده شرعية قلب كيس اللحاد وحولي هاي قد جان ليراد الله مارك نقل كيو العقد قد يوحس يا وحليهين كرجو شقة المسؤولين يجا قاضايا وقد جاس ولا يقنا وشرعية هرشية جاي ووزارة وزارة مالية وزارة هبل نيسا يهبل شرعيات إسلا أيجي هذا حكوك قرنتها ماشان وحكوك قرن إسلا شرعي إن من كاس أي كرجوكتين أيه أو ماشوا هيك صار أيه برلمان كي شقادة قد يقفلين تسكلها إلى كرجوكتين بار شقادة إني على صار مش إن في رسالة نواج على لها ورماشان وحكوك قرن شروع ووين يقربوا ووين حد ودان أنا جين مارك ليس حديدا يوان ربنا قربنا إلى آخره لكن هدار مسؤولية داس قادم الحق الدنيا يا آخره والذين هيستا شرعي كان هذا بسكون مرسان أدي هذا وما سنتين لكن شرعي كان هلا فيري حلبان عبد الله محمد جيجاتو